بسم الله الرحمن الرحيم وهبينما أحد أو سنين أي سوق ليسو لبيا لباتنك بيشا ماج سنتك لبكن لباتن يلح أو كوبهجن صدح ذا بيشا شوال سنتك كن أفر بقول فرتن يتضبا تاريخ ذا هجرية كسو دوادا مركله هي برامجكي قبناها قضبضه عاو برامج كان أن إذن كوها إننا وحا كمدا وحالده بريغا دحه oo caawa gashay jawi colaadeed oo aad u culus kadib markii Iran wacd ay ku martay in jawaab aan la maqal oo la arag ay ka bixin doonto hanjabaadaha Trump ee ah inuu cardaadiiqaha ka dhigi doono warshadaha korontada Iran taliska ciidamada Iran ayaa ku sheegay jawaabtooda in ay ka mid tahay in dib aan loo mari doonin marka Hormuz haddii Trump uu weerarkiisa uu ka dhabeeyo inkastoo daruuro colaadeed caawa ay dul hoganayaan bariga dhexe haddana waxaa dhinac ka bilowday dadaal lagu doonayo in rasaas joojin lagu gaaro yaa wada dadaaladan imika socda warbixin ayaan idinkaga haynaa ruushka oo fariin muhiim ah u soo diray Iran maxay tahay fariintan waan idin faahfaahin doonaa sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay Come here inside. Oh my God. waa haweeney 66 sano jirta oo muslintay oo markii ugu horeysay maqashay aadaanka salaada iyadoo cimrada ku gudanaysa xaramka barakaysan ee Makka sheeko cajiib ah ayaan idinkaga haynaa amuurtan dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka qubanaha Imara Luxury Homes dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi 3 qol iyo fadhi 4 qol iyo fadhi iyo guryo dublekiisa iyo kuwo penthouse ah guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo xaafad gaar ah ay u baahan tahay waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo dhawaana soo idlaan doona dhismaha koowaad shirkadu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland City Park Drive 6th Avenue waxaana ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad waxaana ku yaala Kilimani wadada madaxtooyada ama State House-ka ee Deansbury Road faafahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonada shaashada kaaga muuqda haddii aad degan tahay dalka UK oo aad doonayso inaad lacag dirto waxaan ku hayaa fursad dahabi ah si fudud ula soo deg abka Somrimit adigoo isticmaalaya taleefankaaga tabletkaaga ama kombiyuutarkaaga Somrimit oo ah xawaalada ugu raqiisan ee lacag dirista waxay ka caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada hadda kala soo deg abka Somrimit Google Play ama App Store-ka Somrimit amaano iyo adeeg hufan dugsiga casriga ah Al-Xufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka higaada luqadda Carabiga culumta shareecada iyo waliba tarbiyada awlaadda adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada hab casri ah online ah wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda soo dhawaada markala daawadayaal si aad ula socoto oo hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn hadda ku soo biir waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka caawa dagaalka bariga dhexe wuxuu galay habeenkii 24aad daruur colaadeed ayaa dul hoganaysa gobolka kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku hanjabay in 48 saac uu u qabtay Iran inay ku furto Mareykanka Hormuz haddii kale wax aan la arag oo la maqal ay dhici doonaan Iran dhankeeda waxay kaga jawaabtay wax aan la arag oo la maqal ayaynu ka jawaabi doonaa haddaba hanjabaadahan culus iyo xaaladahan colaadeed oo caawa taagan haddii aynu ka hormarno madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in natiijada kama dambaysta ah ee digniintiisa ku wajahan warshadaha korontada Iran ay noqon doonto mid aad u adag isla markaasna dhawaan la ogaan doono burbur buuxa ayaa ku dhici doona Iran taasina waxay u dhici doontaa si aad u sarreysa ayuu yiri madaxweyne Trump oo la hadlayay telefishinka kanal 13 ee Israa'iil laga leeyahay waxa inta uu ku daray wasiirada ku dhigaya in Iran ay ahayd mid aad u dhaqan muddo 47 sano haddana ay helayso ciqaabtii aan mudnayd Trump ayaa si adag u dhaliilay
wax uu ku tilmaamay habdhaqanka NATO ee ku aadan nidaamka Dahraan isagoo yiri wadamada NATO waxba ma samaynayaan taasina waa wax aad looga xumaado. Trump ayaa saaki ku hanjabay in uu beegsan doono kaabayaasha tamarta Iiraan haddii aysan furin Dahraan marinka Hormuus muddo 48 saac gudahooda. dhinaca kale xarunta howlgallada militariga Khaatimul Anbiya ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa war ay soo saartay caawa waxa ay ku sheegtay in ay si buuxda u xiri doonto marinka Hormuus haddii Mareykanku uu fuliyo hanjabaadaha Donald Trump ee ah in la beegsado warshadaha korontada Iiraan. bayaan caawa ay soo saartay xarunta oo laga baahiyay telefishinka dawladda Iiraan ayaa waxa lagu yiri haddii hanjabaadaha Mareykanka ee la xiriira warshadaha korontada la fuliyo marinka Hormuus si buuxda ayuu u xirnaan doonaa mana noqon doono mid dib loo furo ilaa warshadaha iyaga la burburiyay dib loo dhiso. bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu yiri haddii warshadaha iyaga la weeraro waxaan beegsan doonaa dhammaan warshadaha korontada kaabayaasha tamarta iyo teknolojiyadda macluumaadka ay adeegsadaan hay'adaha sahayuuniyadda. ciidamada Iiraan ayaa sidoo kale waxay ku hanjabeen in ay burburin doonaan shirkadaha kale ee gobolka ku yaal ee ay leeyihiin shirkadaha Mareykanka. war kale oo arrimahan la xiriira hay'adda warbaahinta Israa'iil ayaa war ay baahisay goor dhaweyto waxa ay ku sheegtay in Israa'iil ay ka fiirsanayso weerar ballaaran oo lagu qaado xarumaha tamarta Iiraan iyadoo ay soo dhowdahay waqtiga kama dambaysta ee uu dejiyay Trump. warbixintu waxay tilmaamtay in hay'adaha ammaanka iyo kuwa siyaasadda Israa'iil ay taageersan yihiin in la qaado tilaabo lagu beegsanayo kaabayaasha tamarta Iiraan. isla wararkan telefishinka Kanal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in Mareykanka uu ku wargeliyay Israa'iil qorshayaasha howlgallada ku saabsan marinka Hormuus in ay qaadan doonaan toddobaadyo. geesta kale afayeenka aqalka cad haweeneyda lagu magacaabo Karen Levitt ayaa sheegtay in Washington ay bilowday in ay kala hadasho xulafada NATO qaar ka mid ah xulashooyinka ku aadan baaqa madaxweyne Trump ee ah in laga wada qayb qaato sugidda marinka Hormuus. arrintaasi oo lagu tilmaamay in ay tahay tilaabada Mareykanku ay doonayaan in loo midoobo laakiin qaar ka mid ah wadamada NATO ayaa ka caga jiidaya fulinta dalabaadka Trump iyagoo u arka dagaalkan inuu yahay mid isagu iskiis u qaatay oo aysan jirin cid uu kala tashaday. halkan haddii aynu dul istaagno arrintan meel adag bay ka deganaysaa. Iiraan waxay leedahay haddii la soo weeraro xarumaha iyaga annaguna waxaan weerari doonaa dhammaanba kaabayaasha saliidda shidaalka kuwa biyaha korontada ee gobolka. waxaa la sheegaya caawa Iiraan inay dhammaanba diyaarsatay gantaaladeeda. dhanka Israa'iil Haifa iyo 2 warshadood oo shidaalka sifeeya iyo midda korontada iyo sidoo kale 2 ceel oo ku dhex yaala badda Mediterranean-ka oo gaaska dabiiciga laga soo saaro ayaa la sheegayaa horta inay noqon doonaan bartilmaameedka ugu horeeya. waxaa kaloo la weerari doonaa sida wararku ay tilmaamayaan saldhigyada Mareykanka ee gobolka. waxaa kaloo suurtagal ah in la beegsado xarumaha waaweyn ee shirkadaha teknolojiyadda ee Mareykanka laga leeyahay ee wadamada Khaliijka. arrintaasi oo la sheegayo in xitaa ay suurtagal tahay inay dhaliso dhibaato culus oo gobolka ka dhacda. arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo isla caawa ay bilowdeen dhaqdhaqaaqyo nabadeed oo la doonayo arrintan in lagaga hortago. waayo Iiraaniintu waxay leeyihiin karfantayada ayaynu madaxa ku sidanaa. macnaha waxa weeye wax walbo aan gacanta ku hayno gobolkan waa ololaya. Trump haddaad doonaysid arrintan adeeg ku xiranta. weliba marinka Hormuus waxay leeyihiin 3 qaab oo miinaynayna. miinooyin dhulka la gelinaya badda gunteeda hoose ah. miinooyin kale oo sida gujiska oo kala oo maraakiibta geesta laga gelinayo iyo sidoo kale doonyo hubaysan oo qaraxyo ka buuxaan oo iyada lagu weerarayo maraakiibta. arrinta marka waxa leeyahay waa arrin aad iyo aad u adag. xitaa haddii la miineeyo oo ciidanka Iiraan aan la dagaalamin muddo ayay qaadanaysaa goobtaas in laga saaro. Iiraaniintu marka waxay leeyihiin waxaan ogolaanaynaa in meesha laga saaro miinooyinka iyo marinka in la furo haddii warshadaha iyaga la waxyeelayo inta dhismaha uu socdo way xidhaanaya meeshaasi. waxay kaloo leeyihiin waa in la bixiyaa
dakhliga iyo dhaqaalaha ku baxaya dhismaha warshadahaasi xaaladdu marka meel adag ayay caawa maraysaa waanu imaan doonaa wadaxaajoodada socda iyo dadaalkan laakiin arrintan ma u dhagaraaricin doonaa weeye madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo lagu eedeynayo wasi hadalka u dhigaysa qobrada inuu hal dhig wax ku maqlo dhigtaasina ay tahay dhigta wax ugu sheego ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu maxay tahay fariinta ruushku u soo diray Iiraan caawa sheekadaasina way soo socota iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka intaan u gudbin dhammaan macluumaadkaas iyo wixii warar ee degdeg ah ee soo kordha ayna ku hakanno qadar xayeysiina soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK si aad u hesho faahfaahin dheeraad ah una adeegsato adeegga Safari Remit booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com haddii aad baxayso cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay si laguugu bogo oo bilicdiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sanadka waa mid organic ah halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo waxa ay leedahay noocyada olive oil black caviar oo ah ukunta malayga argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo la isku daray haddii maqaarka wajigaaga aad isbedel ku aragto xaajiyaduna kaligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan ama wiilkaaga maqaarkiisu u ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jirka intaasoo dhan ka qabtiraysa haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap xataa uma baahnid saliid cream ama wax kale iyada ayaa jirka ugu filan haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashada saar soo dhawaada mar kale daawadayaal wali waxaad la socotaan barnaamijkii qubanaha oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaha iyaga koowaad barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka Facebook-ka Twitter-ka iyo Telegram-ka warbixino qoraal ah warar faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka intaan u gudbin wararka kale bal aynu eegno wararka hadda ugu dambeeya Mareykanka waxa la sheegayaa waa sida ay tibinayso jariirada la yiraahdo Washington Post in hadda mas'uuliyadda Trump aysan ka fakarayn qorshaha ah in la isticmaalo ciidamada Kurdiyiinta ee mucaaradka ku ah dawladda Iiraan kuwaasi oo markii hore la sheegayay in loo adeegsan doono duulaanka dhanka dhulka ee Iiraan lagu qaadayo laakiin hadda waxa leeyahay arrintaasi uma muuqato in markaasi ay hirgeli doonto dhinaca kale waa dhanka Israa'iil sida warbaahinta ay sheegayso waxa leeyahay saraakiil Israa'iil ay waxay leeyihiin dagaalku inuu sii socdo waynu jecelnahay laakiin haddana waxaynu ku gowracannahay go'aanka uu qaato Donald Trump macnaha dagaalka duu joojinayo iyo haddii uu wadayo waa sida hadalkay u dhigeen waayo haddaba intaan u gudbin qorshaha la doonay in laga hortago masiibo ka dhacdo gobolka bariga dhexe oo caalamka saameeysa waxaynu eegaynaa fariin ka timid Ruushka oo soo gaartay dhanka Iiraan haddaba warbaahinta Iiraan ayaa waxa ay tibinaysaa in madaxweynaha Iiraan Mas'uud Pezeshkian uu helay fariin ka timid dhigiisa Ruushka Vladimir Putin taas oo lagu sheegay in Moscow ay ahaan doonto saaxiib daacad ah lamaane lagu kala soonan karo xilligan adag sida ay sheegtay madaxtooyada Iiraan oo warkan soo saartay warkan aynu wax yar dul istaagno gudaha Iiraan waxaa jira guux ka jira oo qaar ka mid ah siyaasiyiinta ay leeyihiin Ruushka sidii aan ugu lisnay nooguma san habayn waxaa loola jeedaa dagaalkan Ukraine ka socda oo 2022 February bilowday Ruushku wuxuu aad u adeegsaday diyaaradaha droniska ee Iiraan gaar ahaan diyaaradda dronka ee ismiidaamisay Shaahid 136 diyaaraddaas Ruushka markay si fiican ay ugu caanamaalay xitaa Iiraaniyiintu waxay sameeyeen naqshadii bay u hirgeliyeen warshadaha waxa laga dhisay gudaha waddanka Ruushka si halkaas loogu farsameeyo laakiin waxa leeyahay Ruushka Iiraan dagaalkii 12 maalmood socday bishii Juunna afka iyo dhanka diblomaasiyadda ayuu ka taageeray laakiin ficil muusan muujin hadda oo Iiraan lagu goobanayo oo suurtagal ay tahay dagaalka inay ku soo biiraan wadamada NATO waxa leeyahay sheeda ayuu ka fiirsanaya arrintaasi guux iyo ganuunac ayay waxay ka dhalisay gudaha waddanka Iiraan
waxa la leeyahay maxay noo taraysaa jaalnimada iyo iskaashiga aynu leelanahay ruushka walow ruushku uusan kula jirin Iiraan heshiis iskaashi dhanka difaaca waxay ku wada jiraan heshiis iskaashi dhanka militariga labay kala yihiin iskaashi difaac waa kan 2024 bishii June magaalada Pyongyang ay ku kala saxiixdeen Vladimir Putin iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un wuxuu dhigayaa kaas heshiis difaac macnaheedu yahay haddii Kuuriyada Waqooyi la soo weeraro ruushka la soo weeraray haddii ruushka la soo weeraray Kuuriyada Waqooyi la soo weeraray oo labada dal isku hiiliyaan wayna dhacday arrintaasi waa tan loo diray oo Kim Jong Un u diray ilaa 10,000 oo ciidamo ah oo Kuuriyada Waqooyi ka socda gobolka Kursk ee galbeedka waddanka Ukraine oo halkaasi 6 bilood ay ka dagaalamayeen ciidamada Ukrainiina oo galay ciidankaas marka askar badan baa ka dhimantay dhowr boqol baa ka dhimantay dhinaca kale waxa laga taageeray Kuuriyada Waqooyi arrimaha tiknoolajiyadda maraakiibta badda quusta gantaalada iyo farsamooyin kale laakiin heshiiska u dhaxeeya Iiraan iyo Ruushka waa iskaashi military macluumaadka sirdoonka in la wadaago tababarada qalabka militariga iyo wax la caynkaas oo kala ruushka marka hadda waxa haysta xujo aad u adag Putin saaxiibo badan oo lahaa ayaa qorta la qabtay Bashar al-Assad 8 maalmood baa lagu riday xukunkiisii waliba ciidamada Ruushka joogay wadanka oo laba saldhig ku lahaa Syria indhahay ka fiirsanayeen baa la soo hadlay saacadii ugu dambeysay waxa la yiri niyo ma ku badbaadinaa diyaaradda soo qaado Moscow ku geynana intaasaan ku tari karnaa madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro barqacad ba qorta la soo qabtay isaga iyo xaaskiisii saaxiib wuxuu ahaa Ruushka dad badan markuu waxay leeyahay haddii Iiraan laga takhaluso yaa aamini doona Ruushka oo Vladimir Putin yaa la geli doona heshiis marka Ruushka arrintaas ayuu doonaya marka inuu iska dhaqo inkastoo la sheegayo macluumaadyo sirdoon oo sax inuu siinayo Iiraan goobaha la duqeynayo dayax gacmeedyada macluumaadka sirdoonka isagoo ka aargudanaya xogta sirdoon ee Ukraine Mareykanku uu siinayo fariinta marka maxay noqon doontaa saaxiib daacada oo ina garab taagan xilligan adag wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan Abbas Araghchi wuxuu qiray Ruushka inuu taageerayo Iiraan laakiin dad badan waxay leeyihiin haddii NATO dagaalka ay soo gasho oo lagu goobto Iiraan Ruushku ma gacmuhu laaban doonaa mise shaarka ayuu haydan doonaa waa arki doonaa arrintaas waa tahay qodobkaas halkaas ayna kaga gudubno markaan waxaynu u gudbaynaa dhanka Mareykanka majallada la yiraahdo Newsweek ayaa waxay soo xigatay sarkaal Israa'iiliya oo sheegaya in nidaamka Iiraan hanaan amni oo adag uu samaystay isla markaasna uu u arki karo inuu guureysan karo sida hadda xaaladdu ay tahay sarkaalka ayaa waxa inta ku daraya in dagaalku uu ku dhamaan karo iyadoo Iiraan ay badbaadi karto nidaamkeeduna badbaadi karo Mareykanka iyo Israa'iil ay u arki karaan in iyaguna ay gaareen guul waa si hadalka loo dhigay macnaha cid walba inay sheegato guul Iiraan tirada waa guuleynay Trump afka uu ka sheegtay waa guuleysanay Netanyahu uu ku faano waa guuleysanay oo macnaheedu ciyaarta ay noqoto barbardhac waa yahay haddaba inkastoo walwalkan caawi uu jiro oo wadnaha farta lagu hayo oo leeyahay gobolka bariga dhexe ma ololi doona haddana waxaa jirta rajo iyo yadadiilo waxaa bilowday baa leeyahay in loo kala dab qaado dhinacyada hadda waxaa leeyahay markii ugu horeysay Iiraan baa la hadlay haddaba aynu eegno warkii ugu dambeeyay amurtan la xiriira waxaa lagu soo warramayaa sida warbixinadu ay sheegayaan in Qatar iyo Cumaan ay bilaabeen dadaal xabad joojina wargeyska Washington Post ee ka soo baxa waddanka Mareykanka ayaa waxa uu soo xigtay sarkaal sare oo Carbeed oo aan la magacaabin iyo diblomaasiyiin reer galbeed ah oo sheegaya in mas'uuliyiin ka kala socota Qatar iyo Cumaan ay bilaabeen xiriir ay la sameynayaan Iiraan si dagaalka loo joojiyo ilo wareedada waxay tilmaameen in xiriiradaasi ay diiradda saarayaan suurtagalnimada xabad joojin ku saabsan dagaalka Iiraan ay kula jirto Mareykanka iyo Israa'iil toddobaadkan mas'uuliyiinta Cumaan iyo Qatar waxay bilaabeen xiriiradaasi waxaana la sheegayaa in ay suurtagal tahay in dagaalkan intaasi uusan sii dhaafin shabakada Axios ayaa geesteeda waxay warisay iyadoo soo xigeynaysa ilo xogogaal ah in Mareykankuna uu bilaabay in laga doodo suurtagalnimada bilaabidda wada xaajood nabadeed oo lala yeesho Iiraan kadib xiriiradaasi ayaa waxaa la sameeyay xiriiro kale Iiraan Masar Qatar iyadoo Mareykanka iyo Israa'iil la sheegayo in ay arrintan ka wada hadleen lama oga sida arrintan ay ku hirgeli karto maadaama Iiraan ay dalbanayso xabad joojin kow
dagaalka si buuxda loo dhammaystiro. Labo, magdhow in laga siiyo hantidii laga burburiyey ee dagaalkii lagu soo qaaday. Arrintu marka halkaas ayay maraysaa, waana arrin aad iyo aad u adag baa la leeyahay. waaye dhanka Israa'iil waxaa la sheegayaa warbixin goordhawita uu tibiyey telefishinka leeyahay Kanaal 12 ayaa waxaa leeyahay Xisbullah waxay diyaarinaysaa weerar ballaaran oo qorshaysan ama abaabulan oo ka dhana kaabayaasha Israa'iil. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii maanta Israa'iil ay burburisay buundooyinka isku xira koonfurta Lubnaan iyo webiga Litani. Israa'iil waxay ku andacoonaysaa buundooyinkaas Xisbullah inay isticmaasho. 3 buundo ayaa la burburiyey. waxaana la sheegayaa hadda in aan iskaga socon karin koonfurta waddanka Lubnaan. Israa'iil marka waxay leeyahay cabsida ay ka qabtay Xisbullah buundooyinkii baa jarta. waayo waxaa jira warar sheegaya Xisbullah inay diyaarinayso duulaan ballaaran. marka arrintaasi ka hortagaysa Israa'iil maxaba naloo soo maraaba annagaba buundooyinkan jaraynaa. waayo qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. alaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. hay-adaha cilmi baarista ee caalamka waxay sheegayaan diinta ugu kobaca badan diimaha inay tahay diinta islaamka oo dad badan ay ku soo biirayaan. weliba dadka wadamada Yurub, gaar ahaan Yurubta galbeed iyo sidoo kale waqooyiga Amerika. haddaba haweeney u dhalatay waddanka Britain oo 66 sano jirta ayaa muslintay. waxay tagtay xaramka. markii ugu horeysay ayay maqashay aadaanka salaada. dareenkeeda sidoo noqday bal aynu daawano muuqaalkan. Come here inside. Oh my God. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا ما شاء الله. haddaba arrintan waxay ka turjumaysaa qiimaha iyo macnaha ay leedahay diinta islaamka. iyadoo dacaayad badan lagu hayo, la isku dayayo in la suurad xumeeyo, isla markaasna xitaa warbaahintu ay qayb ka tahay, siyaasiyiin waaweyn qayb ay ka yihiin, ayaa markaasi dadkii muslimayaan. arrintaas marka waxay noqotay arrin soo jiidasho leh. hagag intaa ayaan ku soo gabagabeynaya caawa barnaamijka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. inta ka horeysa nabadiino. shirkadda qibla homes quruxda hoy lagu nasiya qalbiga guri kaaga yaal qibla kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba qibla aan uga dhigay hormuud. shirkadda qibla homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South Sea iyo Mombasa Niyali. shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. waxay ka kooban yihiin 5 bedrooms duplex, 4 bedrooms duplex, 2 bedrooms duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedrooms, 2 bedrooms iyo 1 bedroom oo caadi ah. guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, matoor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. wixii intaa dheer waxa aad la xiriirtaa maamulaha sare ee shirkadda Sheikh Liibaan Cali adigoo u sii maraya nambarka shaashada saaran. waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah. halo حبيبي حلي في عن بعد سوا وعدي سوبر ماركت كي ما جوجنا أنك يا عرورتي إن العقد ناس درست بانو في عنان لهايد waaya haddeer aan idiin soo diraya inteedii ka dhiman العقد ما أنت ويداه ساي بريبا نوصو نغنينا may kaa daahi mayso haddeeray kuu soo dhacaysaa. وحاجات كسو درنا هدير waxaan ka soo dirayaa xawaalada Som Remit oo 30 daqiiqo gudahood lacagta kugu soo gaarsiinaysa. هيا حبيبي هذا هو سوقينا
degdegsiya badanaa Somrimit. bishaaro ma ogtahay macmiil in xawaaladda Somrimit ay tahay midda ugu qiimaha jaban markaad lacag ka diraysid dalka UK. xawaaladani waxay kuu sahlaysaa inaad si fudud degdeg ah aad lacag ugu dirtid ehelkaaga iyo asxaabtaada. soo degsi oo iska diiwaangeli applicationka Somrimit adigoo adeegsanaya moobilkaaga. marka aad applicationka Somrimit qof lacag uga dirtid waxay ku gaadhaysaa kaliya muddo 30 ilbiriqsi ah. soo deg applicationka Somrimit Google Play ama App Store.